السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن أول أكسن دا وضيال ميل كستو أدنا قد دعوان إيسان كسود وادة برامشك بندقة وساعدها نوكالات كلا سعوتان كلا سنتي في أحر وتيس مقالة لندن دا وضيال برامشك ونوغا هدرنا أرماها سومالي دي كوا عالم كمان توحان كو إيق دونا أرماها سومالي قارهان حالة دا مقالة لاسعانوت انت بدن دا كوا حايلة سعودين دا قال لا أدو علوس وكا سعوني مقالة لاسعانوت سيدو كلنا لنعي دا كالدوان وحا أي qayb kala duwan ka helayeen gurmadyo kala duwan laakiin dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay waday dadaalo lagu doonayo in arintaasii xal loogu helo oo culadaasi lagu joojiyo dhawaan waxaa jiray wafdi ka socda SSC ama gaar ahaan dadka deegaanka magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda in ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaana si weyn loogu soo dhaweeyay odayaashii halkaasii gaaray waxa ay la kulmeen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinacyada dhaqanka siyaasiyiin xubno ka mid ah wasiirada dawladda iyo xil dhibaanada ka soo jeeda deegaanada SSC halkaana ku metela baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen qaramada midoobay iyo sidoo kale wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya qaar ka mid ah oday dhaqameedyadu waxa ay sidoo kale kulamo la yeesheen dhaqanka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaana xaflada ayaa loogu qabtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka yimid SSC waxa ay warbixin ka bixiyeen magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay kala kulmeen iyo sida loogu soo dhaweeyay iyo shirarka ay qaateen iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha isku afkarteen waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa faahfaahintaas ay bixiyeen inaad ila daawataan ka bacdi falanqaynta ayaan geli doonaa barnaamijkana maanta waxaa falanqaynaya oo studio igula sugan Cali Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiis isla markaana ah aqoonyahan Soomaaliyeed daawasho wanaagsan odayaasha dhaqanka iyo waxyaabihii ay ka sheegeen kulamadii ay la yeesheen madaxda dawladda iyo kuwii kale ee siyaasiyiinta iyo waliba beesha caalamka daawasho wanaagsan waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahadcelinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gubanimada ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta ahayd ee aad nagu soo dhaweeyeen caasimadda umada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir aan runtii waxyaalaha ajeebka waxa kamid ah lama arag wafti intay yimaadaan nimanka u streenka ee madaxweynayaasha iyo nimanka iyagu dhilasho waaweyn ku jiray ee waxay waqtigooda iska koobay marka laga reebo wafti dhaqan oo intay 4 galabnimo soo galeen مخرب كينا مدحوينها الله كل مي تاريخ ده ما يدعين ما يدعين تاسو حين توسسا شرفت إيه قيمها نلوها يو إذن كان وحان إذن كا مهد علين ناسيدا سمبثيقة أما متقانا تعادف كأدنو موچسين لباتة ده هالكاس كتشرته وحان رجين إن إن حالكنا آد قيبو إن آد كتهين أو آد هوشاس إن آد قيب لحال آد كقادة نيسان مركلا وحانو مهد علين إياه inkastoo golaha golo dhaqan yahay golaha amaanka ee qaramada midoobay oo statement cad ka soo saaray arrimaha deegaanka ee gobolka sool dhibaatada ka taagnayd waatay daawadayaal inta hadii aan ku dhaafno hadalkaasi ay jeediyeen odayaasha dhaqanka ee SSC ka yimid ee jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan jeclahay markale inaan soo dhaweeyo Cali Maxamuud Maxamed Xiis Xiis oo dhow bismillaah waan dhowahay waa idiin mahad celinayaa wariye Maxamed Salaad iyo engineer Khalif iyo idaacadda Kalsan TV intaba waan dhowahay aad ayaan kaaga mahad celinayaa adigana waqtigaaga bal marka ugu horeysa waa la socota xaaladan dagaalada ka socda deegaanada kala duwan ee SSC dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilowday dadaal la doonayo in xal loogu helo arintaasii madam wal ogsoon yahay in dagaalka uu socday cid istaagtay oo rasmiyan ay isay jirin ma is leedahay dadaalada dawladda federaalka ee Soomaaliya way guuleysan karaan bismillaah runtii dawladdu su'aashaas ah ma guuleysan karaan waa arrin qayb ah oo yacnaha arrin markii lagu dhaqaaqo laba dhinac ay leedahay in lagu guuleysan way leedahay inaan lagu guuleysan lagu guul dareysan way leedahay laakiin rajada laga qabaahay ayaa waxay tahay tii loo galay oo ahayd in lagu guuleysto waan is leeyahay boqolkiiba waan sii karaa sidee ay marka ugu guuleysan kartaa dawladda federaalka ee Soomaaliya maxaase fashilin kara waxay ugu guuleysan kartaa dawladda Soomaaliya sidaad ogtahayba waxaa la sameeyay guddi
mar hore ba markii dagaaladu ay bilowdeen ba markuu dhaw ayaa gudi la saaray gudigaas oo Soomaaliland tagay Puntland tagay goboladan SSC tagay gudigaasi hawl badan ayay qabteen oo cid walba waa ay la hadleen marka sida la arko dagaalkii ma uu isa joogsan wada hadalada soo socda dagaalku waa iska socday marka dawladda yaanaha arintaas kama aysan gaabin doorkii ay ku lahayd waa ay ka qaadatay dadaal fiicanayna muujisay luguma guuleysan laakiin yaanaha oo arintaas ma dhamaana dagaalkii ma dhamaan sida la wada ogyahay laakiin hada dadaal looma yareysan oo dawladdu dadada u xil saartay gudiga loo xil saaray gudigiina sidaan u maleynayo markii horan hawl waa uu qabto dewa meel walba waa hadal waa uu gaarsiiyay in horta dagaalka la joojiyo welina waa socotaa la isma diibin hawshaas waa ay socotaa waa tahay laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama dadka SSC ku nool ay yihiin dad u dagaalamaya in ay federaalka ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin calanka Soomaaliya ay wataan halkaas dadka lagu barakacinayo dad Soomaaliya oo aaminsan Soomaadnimada Soomaaliya ay yihiin in kaalintan kaalinka weyn looga baahnaa oo dadkii meesha ay ku barakaceen in ay tagaan looga baahnaa sidoo kalena in garab istaagaan SSC looga baahnaa marka taas adigu kuu muuqataa gaabis dhinacaas inuu ka yimid runtii arrintaasi dadku meelihii aan u dhawaa ay ku barakici kareen suurtagal uma ahayn meesha dawladda Soomaaliya ay degan tahay in dadku u barakacaan kulli wixii u barakacayna wax yacnaha oo isbixin karay ahaayeen meelaha u barakaceen sidaan xaqiiqda waa Puntland oo kale waa laga soo dhaweeyay intay rabta hal ekaato dadka ku qaxay yacnaha dhulay degaan iyo degaan degameen iyo maalmihii ugu horeeyay runtii waan arkaynay laakiin hadda dadkii laakiin in SSC ay garab istaagaan oo dawladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ama ciidan geyso ama ay saanad kala siiso maadaama ay yihiin dad aaminsan in ay u dagaalamayaan calanka Soomaaliya aragtidaada ku aadan taas walaal runtii arintaasi waa arin anigu soo ma dhaweynayo yacnaha inay habkaas dawladda Soomaaliya isu garab istaagto sababtoo ah maxay dhibaatada keeni kartaa in colaaddu sii badato waxyaalo fara badan oo dawladdu haddeerta ay ku jirto inay noqoto dad dhanka raran oo dad la socda oo yacnaha dhibaato badan Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda ay arrintaasi ka dhaliso maanta haddeerta waan ay leedahay SSC yacnaha maxaliya salaadiintooda xamar ay tageen oo marka tagisaas ay tageen oo lala hadlo waxaa qasab ah in Soomaaliland lala hadlo oo la yiraahdo waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad ka qayb qaadataan marka haddeerta sidii u soo dhaweyn karaan uma soo dhaweeyeen waxay ahaan lahayd yacnaha inay dawladdu waxaaba la dhihi lahaa dawladda arrintan ka dambaysa si ay Soomaaliland si ay yacnaha qalqal u geliso ama ay dhibaato u geliso marka waxaan isleeyahay doorka dawladdu ay qaadan karto ama roolka ay qaadan karto waa wuxuu aan ku kooban yahay yacnaha inay inta guddi u dirto dhexdhexaada dadka la dhexdhexaadiyo ee macno badan samayn mayso oo aan ahayn yacnaha in colaaddu sii kororto ay sii xumaato in dawladda Soomaaliya ay hub iyo saanad iyo ciidan ku garab istaagto SSC waxaan isleeyahay waxay sii qaribi lahayd madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlay waxa uu sheegay dhowr marna uu ku celceliyay in midnimada Soomaaliya aan xabad lagu doonaynin marka ma isleedahay dadka SSC jooga fariintaasi madaxweynuhu uu diray way agmareen oo way garab mareen oo maadaama ay aaminsan yihiin inay midnimadii Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya u dagaalamayaan madaxweynihii dalkana uu leeyahay xabad laguma doonayo midnimada dalka lagumana raadinayo inay garab mareen taas oo ay ahayd in warkaasi ay maqlaan oo midnimada dowladda federaalka looga dambeeyo runtii arrintaasi hadda muddo fara badan ay socotay laguma eedayn karo maxaa la yiraahdaa mas-uuliyiinta SSC laguma eedayn karo yacnaha dawladday maqli weyday sababtoo ah dawladdu meesha kamana taliso waa meel yacnaha laba qabiil isku haysato aan dhihi karna saas la ajligeed marka dawladdu baaqeeda waa soo jeedin kartaa waa ay dhihi kartaa in xabad lagu raadiyo maaha laakiinse ninka haddeerto meeshaas joogahay marba sidii waxaas u face gareeyo yacnaha sida ay waxaas u qabsato jawaab uu bixinaya sababtoo ah SSC waxaysan ogoleyn Soomaaliland maadaama ay isku dhaceen inay halkan ka taliso iyo inay soo gasho midna ma ogola kana sugimaysa dawladda
ciidan dawladda Soomaaliya kana sugmaysa hadalkaasi marka wax macnaaho badan oo SSC u sameynaya ma jirto SSC waxay ku qasban tahay territory-geeda inay ilaashato inay dignity-gooda ilaashadaan dadkooda waxa ku dhacaya oo dhibaato ka ilaaliya Soomaaliland sidaas leeg yacnaha inay iyaguna dagaalka ay ku soo qaadaan yiraa meeshan waa meel aan anagu xukuno oo waxa yacnaha sida la sheego waa xuduud Soomaaliland ay leedahay marka waxaan anigu isleeyahay dhinaca dawladda su'aashaas aad weydiisay SSC kama isa gaabin sababtoo dagaal mar haduu dhaco oo dagaalku dhaco qofku waa isdifaacayaa sugi maayo yacnaha hadal qof yiri waata dawladda federaalka waxay ku guuleysatay in odayaashii dhaqanka SSC la geeyo magaalada Muqdisho halkaas wada hadal uu ka bilowdo oo dawladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo beesha caalamka iyo wadamada daneeya sida hadda codka baan ku maqlaynay marka ma isleedahay arrintani waxay fura u noqon kartaa xal u helista dagaalka halkaas ka socda waad mahadsan tahay maxamed runtii anigu waxaan isleeyahay markaan caqligayga ku daro waa bilow aad u fiican sababtoo ah dagaalku wax iska sahlan maaha dada ku dhimanaya hantiya ku burburkaysa waa lagu barakacaya marka dagaalku markuu bilaabanayo iyo marka dhexdiisa la joogo la gudagalo laba muuqaal uu leeyahay muuqaalka markii la gelayay uu lahaa hadeerta malaha marka odayaashaas waxaan isleeyahay loo yeeray iyaguna aqbalay salaadiintaasi waxaan isleeyahay waa bilow aad u fiican su'aashaas markaan kaaga jawaabo siday aniga ila eg tahay waxay bilow fiican u tahay yacnaha arrinta in wada hadal la sameeyo oo wada hadal la galaahay waa bilow aad u fiican waxayna ka fiican tahay hadirta dagaalkii socda dadkii waa loo yeeray waa ay yimaadeen casuumaadii waa ay aqbaleen waa lala hadlay qodobada lagala hadlay kulligadaal umar ka imaan doona laakiinse waxaan isleeyahay waa aad iyo aad ayay u fiican tahay waana bilow fiican waxaana sahlaysaa markaas in Soomaalilandna lala hadlo oo macnaha hadalkii markaas la isku soo dhaweeyo oo dagaalkii markaas lagu bedelo in wada meesha waxbadka ah wada hadal loo bedelo ay horseedi kartaa dad badan waxyaabaha laga yaabo in wax badan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah dagaalkan odayaasha dhaqanka ee hadda la casuumay go'aan rasmi ma ka gaari karaan joojintiisa oo dagaalka dhaqan ay awooddiisa leeyihiin iyo maamulkiisa maya sidaan ka warqabno maadaama dad badan siyaasiyiin oo gobolka ka soo jeeda oo reer SSC iyo horey ku qaatuma state waday ay jiraan oo dhinacyo badan oo siyaasiyiina ay ku jiraan dhinaca arrin go'aankeeda yeelanayaan dhaqanku ma noqon kartaa arrintaa runtii waxaa la oran karaa miisaan aad u weyn ayay ku leeyihiin sababtoo markii dagaalkani inuu bilowdo uu rabay dadkii lagala hadlay oo loo xil saaray waxaan u malaynayaa dhowr iyo soddon laba iyo soddon odayaal dhaqan iyo salaadiin ayaa loo saaray oo dadka dhulkaas degana dadkaasi marka iyagaa soo saaray in dagaalkani la galo oo laga fursan waayey marka dagaal dhaqan bilaabay ahaa dagaalka marka waxaan anigu isleeyahay dadkani waa dadka ugu muhiimsan miisaan aad iyo aad u weyn ayayna ku leeyihiin dagaalkani inuu joogsado waa tahay hadda odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayay gaareen wada hadalay bilaabeen dawladda federaalka way la hadleen beesha caalamka sidoo kale laakiin waxa la isweydiinaya waxa ay tahay dawladda Soomaaliya maadaama dhaqanka ay keentay Soomaaliland sidaasoo kale magaalada Muqdisho ma ka dhaadhici kartaa in ay wada hadal kula galaan halkaas wada hadalka uu ka furmo mahadsan tahay maxamed waxaan anigu is leeyahay SSC siday u sahlan tahay Soomaaliland ma sahlana sababtoo ah Soomaaliland waxay aaminsan tahay Soomaaliya Soomaaliland inay yihiin laba waddan oo darisa SSCna waxay aaminsan tahay dad Soomaaliyeed inay yihiin aynu ku gowracan yihiin Soomaaliya dowladdeeda maamulkeedana inay hoos tagaan ay u diyaarsan yihiin marka lama dhihi karo sidaasoo kale iyagana ma la casuumi karaa waa lala hadli karaa waa yeeli karaan waana diidi karaan laakiin ismalihi percentage-ka waxaan isleeyahay waa percentage aad u yar inay Soomaaliland aqbasho odayaal iyo odayaal dhaqan ama salaadiin inay Muqdisho usoo dirto laakiin maxay noqonaysaa marka in odayaashan oo keliya la casuumo oo halkaasi la keeno iyadoo dhinacii kale aan la keeni karin waxay noqonaysaa horta inaad inta laba garab oo ishaya mid la hadashid wax laga ogolaado oo wax isla gaartaan yacnaha nambar waa culayskii dhinac ayaad waxaad ogaatay inaad wax ka qaban kartid
labadii dhinac inaad wax ka qaban kartid aad ogaatay marka dhinac kale wuxuu u baahan yahay yacnaha inuu yacnaa aad la kaashatid ama cid kale la kaasho ama saad haddii adiga wax lagaa diido inaad dhinacyada kale oo darisk oo kale la kaashatid yacnaha sidaan isleeyahay Jabuuti oo kale in lala kaashado oo la yiraaho hadda meel kale oo haddana Soomaaliya aadnana aad dowlad dhinac idin dhinac taagan aad u haysataan oo aadinka rabto inay idin qaadato bal Jabuuti ayagu dhinac u taagan yacnaha in meel kale oo yacnaha Soomaaliya ahayn lagula kulmo oo dad kale loo diro iyagana si markaas dadkii loo wada hadal siiyo oo wada hadal ku furmo waa tahay sida la ogsoon yahay Soomaaliya beesha caalamku door weyn ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ciidamadii amisom ayaa jooga dhinacyo badan waxa loogama maarmo marka loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya beesha caalamka door nooce ah ayay arintan ka ciyaari kartaa oo ka qaadan kartaa in dagaaladan xal loo helo waxa isleeyahay beesha caalamku waa meesha ay Soomaaliland ugu jilicsan tahay la hadalkeeda sababtoo ah Soomaaliland ma ahan wadan independent ah wadan yacnaha madax bannaan oo yacnaha Soomaalida kale ka madax bannaan sida Jabuuti oo kale wadan loo yaqaano waa dad weli ay Soomaaliya isku xiran yihiin cidda kaliya Soomaaliland ay wax weydiisaa oo madax bannaani ka raadisaana Soomaalida maahane waxay weydiisaa beesha caalamka ay waxay mar walba u hoos galaan ama yacnaha ay weydiiyaan inay Soomaaliya ka madax bannaanaada marka waxaan isleeyahay waa u dhegan nugul yihiin Soomaaliland beesha caalamka marka arrintaasi xal ma u keeni kartaa oo xal ma u noqon kartaa oo door ma ka qaadan karaan fili aanay ka qaadan karaanan u jeedaa yacnaha sababtoo ah haday la hadlaan beesha caalamka ay la hadlaan maxaa la yiraahdaa Soomaaliland Soomaaliland haday wax ku qasban tahay beesha caalamka yacnaha waa meelaha ay wax ka raadiyaan marka haday damcaan inay ku dhagacato igaan xaalado kale inay soo saaraan laga yaabo aragtidaada adiga ka qoyan ahaan maxaad is leedahay arrintan xal u noqon karaa oo dagaalkan waa lagu joojin karaa waxaan is leeyahay dagaalkaani horta wax walba ah bilow way leeyihiin iyo dhammaad wax iska jira weligood ma jiraan waxaa marka anigu is leeyahay dagaalkan SSC iyo Soomaaliland waa la istijaabiyey sida haddeerta uu noqdayna looma malaynay waxaa loo malaynayay askarta magaalada Duggeeday joogta Laascaanood in markii loo baahda la geli karo muuse marka waxay ku noqotay arrintaasi mistake inuu ka bixiyo markii hore oo magaalada qarkeeda la dejiyo marka waxaan is leeyahay mar haddii laba qofood waxay leeyihiin darbaxa ka celisay ogtaa mar haddii la istijaabiyo oo la ogaado inay xaaladu qolana aysan waa lagaa badan yahay iyo waa lagaa hudbooyan yahay inaan qolal lagu qabsan karin waana wax Soomaalidu aad u taqaano waxaan is leeyahay waa dad intaas fahmi kara waxayna ku qasban yihiin in la wada hadlo laakiin markaad fiiriso dad badana dhintay dagaalada dhacay shalay wajiga la iskula joogay wajigana wuu ka duwan yahay marka sidee ayaa haddana la iskugu keeni karaa labadii dhinac ee shalay isdagaashay waxbadu ka dhaxaysay in haddana la yiraahdo maamulay ku wada midaysan yihiin ama aragtiyo ku wada midoobayaan horta dadka Soomaalida ahi waa dad yacnaha jiritaankooda ku dhisan in yacnaha wax yaroo iska dhammaan kara ama hadal lagu dhammaan karo in malaayiin qof ama u barakacdo ama ku dhimato yacnaha ma ahan xaalad aan qariibsanayna haddaan anagu Soomaalinahay marka waxaan is leeyahay wax kasta oo dhacay waa laga heshiin karaa lagumana qasbano yacnaha markaas la heshiiyo heshiiska dhacaya inuu noqdo inay maamul inta wada samaystaan heshiiyaan obshinna badanaa dhex yaalla oo yacnaha ay wax ku wada qaybsan karaan ama kala tag ha noqdo ama isu tag ha noqdo marka adiga aragtidaada xalku muxuu noqon karaa yacnaha xalku wuxuu noqon karaa horta in la wada hadlo marka ugu horeysa horta in la wada hadlo oo inta daxbad joojin la sameeyo dagaalka la joojiyo dadka la laynayo la wada fariiso la wada hadlo wadahadalkaasna wax lagu kala wadahadalka shuruudihii muddo ay labada dhinacba ku xirayeen waxaa ka mid ahaa in Soomaaliland ay mar walba ku celcelinaysay in ciidamada iyadoo meeshooda ay kala joogaan wadahadalka la furo halka dhinaca odayaasha dhaqanka SSC-na ay ku doodayeen in marka hore ciidamada laga dulqaado magaalada Soomaaliland deegaanada ay ka baxdo markaas ka bacdi la wada hadlo wixii la isku darsan kara iyo wixii lagu kala tagi karo la isla wado meel dhigo laakiin ciidamada Soomaaliland marka hore ay ka baxaan marka shuruudaas sidee lagu gudbi karaa waxaan is leeyahay horta shuruudaasi way adag tahay marka laga fiiriyo dhinaca Soomaaliland sababtoo ah Muuse haddii aruu wuxuu mistake u arkaa
إن عيدامد الله سعانود كسهر أولي إلى هلا وضع هذا لما ركوا الله سعانود وحلاقة وصار عيدامد هلا وضع هذا اللي مرك موسى هرت تاسو وحوجها مرك كواد قالت كي كواد وقال إنه يتعي مرك وحنا ملاين إنس حد نصور تقال هين اللي إلى هو أساسي دول كيدو دن عيدامد سمن لنا هلا قصار مركز كبعد هلا وضع هذا لكن محول باهي وواحد عكرا إن لا وضع هذا له أو يعني واحد اللي سلقه لكن شيء مهم كأي واحد وياه إن لا وضع هذا له عن وضع هذا اللي معنيه هو أن هشين الموقت إن ذاتك الله أنت اللي قد دايو بركة أنت اللي قد دايو لا وضع هذا له متى كلا عدو الباء أدونك كركيس الجوكته سماعليا كليا ما هو حاتيرة واحد اللي راه وضع أقل وحول الباه يعني هذاتكو أي سلام مال وحول الباه سلام مال دوا هذا تسماعليا يعني دولة دلي وحا قصب أح ومدول باهب إن أيهودا كهذا شو صوبان ديكتو وحوا البنا اللي قدام مايو وذا هذا اللي يسلو أقولان شو مركو عان سليا هاي هذي باش عالمكو كجرتو وحان لقام مارم الدونين إن اللي يراه عبرين هاللقد دايو عدول باهرت أيهودا كهذا شو وحا أوفي عنا ذاتك اللي قد عد هادي ساسان ومالانيها إنه نغضون وحيابها كالي تدبض العقبات إيو أركان وحا كميدا إن قولنا السياسيين أيهين أو نظام سياسي يمامل أي أوليسيهين أو نظام نوع عاسي يكون صعونيان قولنا يكون صعودان نغن مركا نغن سيد اللي أكسوين هاي سياسي ما هاني نغن كالي أيو الله الله انت بضان أو نغن كالغن أيو وجهها مركا إن أرنتان نظام سياسي أخ وحب سياسي اللوغ قلو إن حب نغن اللوغ قلو تي أي حال كيدو كنوين وحان سلاي هاي أرنتان وأرن دينا دغنك كبل لعبتي هسلي مركب وحول باي وحي كوفي عينهين ماشي اي ككعين او ديبكاسي كبل لوضي ان لقر راديو حالكيس ساسان انو قابا ودينا دغنك انو سليه دينا دغنك انو حالك كين دينا دغنك ولو يعناها ان دينا اساسي كلية او دغنك كعي ودينا سومالي لان دغنك او سو وحبضنا شغاكو لحي لكن مثلا كجابس كدغن كسومالي لان أرنتان أي سنو استاجن وحال إن لوه هلأ سنو استاجن أي وح أي سيف فوقي سي إن حالة ماشان أي سي جارت yes لكن س لقوم أذين كرا يعنيها ميل دولة ميل لو ميل دولة ميل لو ميل دغن ككم عارمين لاس عنا دي إس سي دغن ككمان معارمين أو هالدولة هذي وحوج جيران واحد هاي واحد دولة دي كوجيران كسر تجي أو ياشا دغن كهوسو دي جميل إيا واح ماشو دي ولي جوغ لكن سدنا عكالي حدا موسى بقوة أقولين موقتا إني أو ديال دغن انت أرنتا سوى قلان وايسكو تراي قرأيين لكن ما بالله أقولان يعني موسى وموسى أقولين أو دي دغن سوى قلو دينا سوى مالي لان ساسا مركا قابس كاس كيانت واتاي حدي حلو الرادين إيو SSC ملوغا مار ما بدلان haa looga marmaan anagu isleeyahay sababta looga marmaan waxay tahay budland waa gobollo la yaqaan oo cayiman oo dhisan en ssc dad ee weyn laakin gobollada budland waxa qayb ka ah isla halkan hada ssc iyo somaliland iyo waxaan magacyadooda mid walba go'aan u sheeganay haa akamida haa en waxaan isleeyahay waa looga marmaan sababta looga marmaan sababaynayaana waxay tahay en dadka ssc kajooga budland uma miisaan badan dhulahan iyo dadahan midna miisaan badan sida ay somaliland miisaan badan ugu leeyihiin dadka ku jira ssc madaxda uga jirta miisaan badan ugu malaha laakiin xaq madaxweynaha ku xogeen ku leeyihiin waa ogah in madaxweynaha ku xogeen ku leeyihiin oo waliba ay ku leeyihiin baarlamaanka ma ku leeyihiin siyaasiin badan deegaan ahaan marka loo fiiriyo baarlamaanka uu ka soo galayaan madaxweynaha ku xogeenkii ayay haystaan marka waa awood aad u xasiibay wasiirada waa runtaada waa arintaas wad ku saxsantaa laakiin waxaan isleeyahay arintan hadarto dagaalkeedii iyo culayskeedu wuxuu u badan yahay SSC iyo Soomaaliland budlan la fahantay waa ku soo jirtaa laakiin se ugu ma jirto yacnaha sida labadaas qolo hawshooda u socoto kale ugu ma jirto marka waxaan isleeyahay hadii laga wada hadli tago kale maadaama ay dad madaxii ugu jiraan dhinacaas la fahanteeda in la soo geliyaahay laakiin maxay xal noqonaysaa hadii Soomaaliland iyo SSC ama qaato mid la rabo loogu yeero hadii la heshiisiyo oo wada hadal isla gaaraan
هادنا سومالي لان إيه بودلان أرنتو دي إيتاغان تاها أبرر لغاية أباسيدان وكال حبادين ورح مرتو محالا قاقا سيدا أرمي توكرق دعي تيري ومرور بأسوالك استقالك وكسعوني كل اسكول لين تيري لذا مادو اسكا قهري من تيري وحا سلايا هاي قبل كوردان أياه هارتو وحو أباهاي هاي إن أرنتاس سديبا لوغا له سي يعنا هوسي لوغا له أيو كفي عاي هاي ما داما SSC أي لبضا دينعبا ay ku jiraan sidaad sheegtay halkaana madax badan ku leeyihiin halkaasna madax ku leeyihiin waxaan isleeyahay Puntland lagama maarmi karo sida laakiin uma cusla sida Somaliland oo kale ay culays ugu leedahay oo ayadu sheeganeysa dhulka intiisa badan inuu yahay dhul Somaliland oo xuduud beenaadka la leeyahay yacna dhulkan waa dhul Somaliland هذه أرجو كلنا هذا علمي علي محمود محمد حيس ومانتا برامج كفرقيني ضوئي البرامج كوع الدرس عالسنين أبو محمد سلالة أنت البرامج كان برامج حي وكل مدونة وحدك جت جناسي داعي نودي له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.